assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkaatu ha wanagsan daawadayaal meel kastoo duonida nagala socotaan waa habeennimo isniina bisha agastnay sii geliyso toddoba sannadda labada kun iyo sadexiya labaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a ra-isal wasaaraha waddanka ithoobiya abiy axmed oo ka farxiyey soomaalida kadib markii uu xil sare u magacaabay soomaalida oo guud ahaan la sheegay inuu ka dhigayo xilligan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi etoobiya iyo wasiiro kale oo difaaca uu ku jiro oo soomaalidu ay kasoo dhex muuqan doonto iyo cidda loo dhiibi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ithoobiya oo haatanba lasii ogaaday madaxweynaha deegaanka soomaalida oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan in rarwyaar abiy axmed laga yaabo inuu saacadaha soo socda ama guud ahaanba maalmaha ynagu soo aadan uu xilkaasi ka bedelo iyo cida laga dhigi doono madaxweynaha degaanka soomaalida iyo iskushaandaynta u sameynayo abiy axmed oo xiligan dad badan ka yaabinaysa madaxweynha puntland siciid cabdulaahi denina waxau adka telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka khatumo arimo xasaasiya ayayna ka wada hadleen oo la sheegay inay ku jirto in maamulka khaatumo lagu soo daro dhanka puntland iyo weliba arimo la xiiira dagaal xoogan oo labageesooda ooay ku qaadayaan ciidamada somalilan ee duleedka magaalada laasxaanood kusugan wararkii ugu dambeeyey ee gudahaanaas ala ka wada hadleen iyo weliba waxa uu kaga jawaabay madaxweynaha la doortay ee maamulka khatumo arrimahaasi uu siciideni xilligan guud ahaan usoo bandhigay ayaa negi doonaah iyo weliba shuruuddaasi adag ee siciideni uu hordhigay khatumo oo ah inay kusoo biiraan maamulka puntland ciidamada somalilan oo howlgallo ka bilaabay caawa duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soolla ya neegi doona iyo waliba tallaabooyinka ay qaadeen caawa ciidamada somalilan ee halkaasi ku sugan qodobadaas iyo qodobbo kaleo faafaahsanayaad barnaamijka habeynua ku maqli doontaan saaxiib eal soo dhawaada biwararka aga soo gaaraya gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada somalilan caawa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ay doonayaan inay guud ahaanba ku godoomiyaan gudaha magaalada laascaanood ciidamada somalilan ayaa ka warhelay weerar ladoonaya lagu soo qaado saldhiga goojacade waxaana guud ahaan guutooyin kala duwan oo ciidanka somaalilan ay bilaabeen inay howlgalla ka sameeyaan dowleedka magaaladaasi laascaanood waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in laga maqlayo meelaha qaar dhawaqa rasaasta iyo weliba hub culus oo ay isweydaarsanayaan labada ciidan ee khaatumo iyowalia nk somaliland waxaana ciidamada somalilan ilaaladooda kala duwan la sheegay inay bilaabeen howlgaladaasi oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan guud ahaanba weerarkaasi balaaan ee puntland iyo cdamaa khaatumo ay qorshendiaca kale madaxenha maamulka puntld ad abdhi deatfomad la doortay maamulka aatumo mudane firdhiisagookalgabaa mas-uul kaga wada hadle xaalada taagan iyo wliba qaabkii ay puntla uga qybadan la dagaala doala cdaaolil madaxweynaha puntland ayaa la sheegay inuu shuruud adag hordhigay madaxweynaha la doortay ee maamulka khatumo waxaana shuruuddaasi lagu sheegay inay tahay in maamulka khatumo lagu soo daro dhanka puntland islamarkaan ay ka wada hadlaan gobolka sool taniyo inta guud ahan somalilan laga xoreynayo gobolka sanaagna gobolka sool uu ka mid ahaado maamulka puntland balse arrintaasi waxaa la sheegay in guud ahaanba madaxweynaha cusub ee maamulka khaatumo uu arrintaasi ka biyadiidsan yahay laiyo haatan waxaana dabada ka riixaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka khaatumo oo arrintaasi aan la dhacsanayn madaxweynaha maamulka puntland ayaa marar kala duwan waxa uu ka codsaday guudahaanba maamulka kaatumo iyo weliba odayaasha dhaqanku inay arintaasi la qaataan si puntland si ay sikyobagu gaso dagaaka guudaaan looga soo horjeedosomalilan la doonayo in gobolkaasi sool looga saaro balse dhinaca kale waa haatumo ay madaxweynaha puntland hordhigeen in hadii gobolka sool laga saaro ciidamada somalilan iyaga laftooda dan ugu jirto oo magaalada garowe laga fogeynaa ciidamada somalilan saldhiga goojacade ayaan wax badan u jirin guud ahaan ciifkiisa dhanka barigamagalaa caasimada u ah maamulka puntland ee garowe waxaana ciidamada somaliland ay hadda kahor ku sugnaayeen magaalada tukanrak ama tuulada tukarak oo la sheego inay u jirto wax ka yar conton kilomiter magaalada caasimada u ah puntland ee garowe arintaasi ayay guud ahaan tusiiyeen khaatumo in haatan coleyskii uu ka qaadmay magaaladaasi garowe islamarkaana loo baahan ya hadii lasii fogaya ciidamada somalilan in puntland ay noqonayso guud ahaan ammaan ama ay dareemayaan in ciidamadii somalilan laga durkiyey arintaasi ayaa haatan hortaala madaxweyne siciid cabdulaahi deni barse siciid cabdulaahi deni ayaa la sheegay in uu weli

si kastoo xaalkuhadaba somalilan ayaa waxaumuuqataa in dusheeda xiliga lagu ogortamayo cdamadasomalila wax kusuganyihiin saldiga goojacade oo guud ahaan udhexeeya laasacanood iyo garowe waana haka haatutashanayaan puntland iyo wliba maamulka haatumo ee kusugan magaalada laasacanoodgudaawhadoqaadaan weerarkii ugu balaanaa abid ee kadhaca saldhigaasi goojacade somalila aaabilowdayguud aaanaimooonku difaacdo saldiga goojacade ka hortagto weerarkaasi laba geesoodka ah ee ay qaadayaan puntland iyo khatumo waxaana somalilan war ka soo baxay lagu sheegay in xilligan ciidamada somaliland ay u diyaarsan yihiin weerar walba oo ay soo qaadaan labada dhinac ee haatan iskaashanaya dhinaca kale haddii aan sii raacino buurta gacanlibaax ayaa weli xaalkeeduu cakiran yahay inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay xoga soo baxay ay sheegayeen in wadahadal uu u bilowday dhanka jabhada iyo weliba somalilan haddana weli wax horumar ah ama guud ahaan arrimahaasi isma soo tarayaan waxay u muuqataa in guud ahaan madaxweyne biix iyo weliba xukuumaddiisa lagu qancin la-yahay arrimo dhowra oo ay kamid yihiin in ciidamada laga soo saaro buurtaasi gacanlibaax agaarkeeda waxaana madaxweyne biixi lagu qancin lahya ilaa iyo haatan in uu ciidamada kasoo qaado buurtaasi iyadoo madaxdhaqameedka iyo waliba qaar ka mid ah xildhibaanaduba ilaa iyo haatan ay madaxweyne biixi kula jiraan wadahadalkaasi waa tahay haatan anigan warka naga soo gaahaya wadanka etoobiya rerwsaaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa la sheegay inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo uu kusoo dhoweysanayo

ra-isal wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed aya taniya markii xilkaasi uu qabtay waxaa uu muuqday in soomaalida uu agtiisa kasoo dhoweynayo waxaana xilalka ugu waaweyn ee soomaalida a haysa haatan ka mid a wasiirkaasi maaliyadda iyo waliba wasiire kale oo dhanka guud ahaan federaalka iyo waliba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalkaasi etoobiya haya ee barwaaqo oo u hayo aadan faarax haatan waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi etoobiya loo magacaabi doono qof soomaaliya haddaba wararka haatan soo baxayals mara wax sheegayaan in madaxwenaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar laga cabsiabo injaaabtoarana madaxwna eganka soomaalida loosoo magacaabo qof kalerimaahaatan soo baxaa inkasta oo aanay ahayn kuwo guud ahaanba lasu hadleyn karaamaxoga rasmi a oo laga helao dolaaaaatia adana waa guud ahaan xogta na soo gaadaysa waxaana ay wararka timaama abiy amed u doonay inku aniogkasoomaalidamutafa mad dowlaafederaalk ee dalkaasi etoobia isla markaana golihiisa wasiiradaa guud ahaan uu ku soo darsado kuwooda ugu muhiimsan dhinaca kale waxaa xoogaha qaar ay tilmaamayaan in reiwr abiy axmed xilligan sababta uu uga dhigayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ethoobiya qof soomaaliya in ay tahay dhanka badda uu doonayo in guud ahaan ay ethoobiya hesho deked kamida dekedaha soomaaliya waxaana arintaasi uu haatan doonaya inuu u xilsaaro wasiirkaasi arrimaha dibada ee soomaalida ee uu magacaabayo ra-iisul wasaare abiy axmed iyadoo la ogyahay in rai wsar abiy axmed uu beryahan baraacdo ugu jiray sidii ay dowladda ethoobiya ku heli lahayd deked ay leedahay akhyaarta sharafta leh hwada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo